السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت وعن ونكسن دا وضيال كسو دوادا بروحي دالكي ودبادا نقصو قاري مكوي محاكمة دا قضبا دا ورقا عاوة خضر وحاكمة دا وحا لسوق بقبية أقوان سوي دارسي لوغة هدلي مالقلنتا شركة دا هايرير شروعنا كوب كوب يلباتن آيا سوقنا قبل دبا جوبا intaas waxa ay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu waaweynaa ee kan ku soo dhawaaday isagii oo dhan aqoon iswaydaarsi looga hadlay nidaamka maalgelinta islaamiga ee shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe ayaa laga soo gabagabeeyay maanta hoteelka Sheraton sanduuqa horumarka dhaqaale ee jabuuti ayaa qabanqaabiyay aqoon iswaydaarsiga oo socday muddo 4 maalmood ah waa kan maxamed abdirahmaan oo faalintaas ka badannaa haya munaasibada gabagabada waxa u joogay xogeyaha guud ee wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda نوح عمر ميجل أغا سيماها قودة صندوق أهرو مركة دقالها جبوتي سعيد إسماعيل حسن لطري سفر السماء إبراهيم خير السباق لأ وكيل لدكوعها بنجيج إسلامي بالقبع أنه يبغن حيشة الشهادوين أصيح شيء مدري أفر تمال موض أو سعيد سمينير كاسي كسوق بقرياشي أيا سيقطر ده وفايد استي أو أقوم ككسب ده سمينير كاسي انتي وسعودي تاسيو كوة جهن قاب كقودة مالقشيغ شركة لها يدير إيو كوة دحي يحرش أويا sida ku dhigan jurisprudence ka islaamiga waxana intaasii soo raacda xeerasha dalka u yeela seminaarkaasi ay dadkii ka soo qayb galay si furan uga faa'iideysteen waxana ka mid ahay qodobada lagu soo qaaday ahamiyadda maalgashiga ee isku dheelitiran ee ku wajahan shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe taas oo suuragelin doonta inay ka soo baxaan fursado shaqo oo wanaagsan isla markaasina ah mid la xidhiidha la dagaalanka saboolnimada oo horumarin doonta dadaalka bulsho dhaqaale waxaan intaasi ka diban wareysi la yeelnay tababaraha aqoontiisa ka bixinaya seminaarkaasi oo inooga waramay qodobadii lagu soo qaaday iyo ujeedadii seminaarkaasi laga lahaa intii uu socday buu seminaarkaasi waxaanu soo bandhignay waxa uu ka dhigan yahay maalgashiga islaamiga xeerashiisa iyo sidii loo gudbin lahaa bulshada inteeda kale waxaan sidoo kale ku soo qaadanay buu seminaarkaasi siyaabaha kala duwan ee maalgashiga islaamiga iyo sidii loo abuuri lahaa waxa la sinnaata maalgashiga islaamiga oo ku wajahan shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe iyo faa'iidada dalka ee ah in uu yeesho qorshe howlgal oo fududeynaya dhaqangelinta maalgashiga islaamiga waxaana isla egna oo kala buuri qodobo kala duwan oo qorshahaasi uun ku dhigan intaasi kadib waxaan wareys la yeelanay agaasimaha guud ee sanduuqa horumarka dhaqaale ee jabuuti mudane saciid ismaaciil xasan oo aan ka wareysanay sida uu arko iyo sida uu qabsamay aqoon iswaydaarsigaasi waxaana uu soo jeediyay mahadnaq ballaaran macadka islaamiga iyo daraasadka iyo warbixinada ee marka magaciis la soo gaabiyna yaqaan irti waxaana ka mid ah hadalladiisi waxaa maanta halkan aan ku soo gabagabeynay shaqo socota afar casho oo ku saabsan maalgelinta xagga finan islaamiga oo rag labano isbeero nin bank islaamiga ka socda iyo nin ka socda nin marokaano consultant ahaa oo vramo experience badan leh oo si fiican u garanaya finan islaamiga iyo halkan dhaleen badan oo heer jabuutiya oo ka kala socda baananka fund developmentga itan soo gudigada kale iyo administrationadaba halkan ku siiyey afar cisho seminar ballaaran oo ugu waramayeen sida maalgelinta finan islaamiga la dhaho waxaa halkaas ka muuqata dhammaan dadka heer jabuuti inay in badan oo heer jabuuti kamida ay doonayaan inay maalgelintoodu u marto dhanka finan islaamiga markaasi finan islaamiga shuruudda islaamku iyo shuruudda islaamku uu permitino waxaa la doonayaa inaa si aada dadku isku fahmo kuwii halkan jooga waa kuwii dadka kale fahansiin lah ninkii isagu doonayo inaa maalgelin uu sameeyo waxaanu ka faa'iidaysanay wallaahi wax badan baan ka faa'iidaysanay waxaan ka faa'iidaysanay oo mid ah finan islaamiga horta goni buu ka yahay finanska bankeerka caadiga taasi aan leenahay inaan lasoo dhexgeliyo wadanka islaamka finan islaamiga oo la odhanayo waxa ribada lagu baray ribada waxa ribada ah iyo bangiyada libre ribada lahayn assuranceyada marka wax badan baa ka faa'iidaysanay dee waxaanu hore unu ogeen finan islaamiga ayaanu ka faa'iidaysanay ha xogeyaha dowladeedka garsoorka iyo amniga ee boqortooyada norwesh oo horkacayso wafdi ballaaran ayaa gaaray xerada qaxootiga ee cali cadde ee gobolka cali sabiix
qolkii ay halkaasii gaareen waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey xogeeya fulinta hay-adda onaars mudane xuseen xasan dharaar iyo subrefeega degmada cali cabde shaban daahir muusa iyo weliba wakiilo ka tirsan hay-adda unhcr xogeeya fulinta hay-adda onaars ayaa uga mahadceliyey waftiga booqashada ay ku yimaadeen xerada qaxootiga ee cali cabde xogeeya dowladeedka garsoorka iyo amniga ee boqortooyada norvesh ayaa soo dhiindhiyey dhismaha cusub ee ka socda xeradaasi qaxootiga oo hadda la wado dhismo xarumo loogu talagalay 450 qof oo ka mid ah dadkaasi qaxootiga ee ku jira cali cadde iyo kaydka cunnada ee xeradaasi xogeeya dowladeedka garsoorka iyo amniga ee boqortooyada norvesh ayaa u bogay sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey dadka qaxootiga ee cali cadde waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee jamhuuriyadda jabuuti iyo norvesh aqoon-iswaydaasi warbixin ah oo looga hadlay bandhiga fursadaha maalgashi ee dalkeena ayaa loo qabtay maalqabeeno ka socda dalka jaban waxaana qabanqaabiyey maamulka marsuunka iyo goobaha ka cagan canshuuraadka oo kaashanaya safaaradda jabuuti ee jaban waxaana ka qayb qaatay tiro maalqabeeno oo u dhashay waddanka jaban munaasabadaasi waxaa u joogay guddoomiyaha marsuunka iyo goobaha ka cagan canshuuraadka iyo danjiraha jabuuti ee jaban wakan maxamed cabdiraxmaan oo ka warramaya sunumeerkii u dambeeyey ee dhinaca maalgashiga ee jabuuti ayaa ah mid si ballaaran looga soo qayb galay tiro fara badan oo ka qaybgalayaasha ayaa ka soo jawaabay baaqii loo diray waxaana arrintaasi soo dhaweeyey mudane tatushiro shindu oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca fulinta ee jetro oo isagu albaabada u furay kulankaasi hay-addaasi ayaa ah mid iskaashigeedu uu yahay muhiim dhinaca baaritaanada iyo horumarinta fursadaha shaqo ee afrika ka jira waxaana uu si fudud u sahli karaa joogitaanka shirkadaha jaban geestiisa danjiraha jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya dalka jaban mudane axmed araynta cali waxa uu sheegay in sanadkii u dambeeyey uu yahay mid dhinaca wax soo saarka ee ku wajahan isku soo dhawaanshaha iyo iskaashigu uu yahay mid guul laga gaadhay waxaana arrintaasi ay dhalisay in koox xildhibaano ah oo ka socda dalka jaban ay soo gaari doonaan jamhuuriyadda jabuuti bishan desembar dhexdeeda qaaradda afrika ayaa ah maanta mid hore u socota oo mustaqbalkeedu yahay mid tayeysan oo ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah oo waxtar weyn u yeelan doona dhinac kale aragtida dheer ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle awgeed jamhuuriyadda jabuuti waxay maanta noqotay isgoyska gaadiidku ku kulmo islamarkaasina ah xunduurta ganacsiga iyo warsgaarsiinta sunumeerkaasi ku saabsanaa maalgashiga ayaa ah mid si qoto dheer looga soo shaqeeyey taasi oo dhammaan kasoo qaybgalayaasha loo qaybishay macluumaad tafaktiran oo ku saabsan xaalada taagan ee mashaariicda mustaqbalka ee jabuuti iyada oo la wada ogyahay in maalqabeenada dalka jaban ay aada ugu dheerayaan dhinaca macnooyinka intana ay u gudbin howlgalka waftiga ka socda jamhuuriyadda jabuuti oo uu horkacayay guddoomiyaha marsuunka iyo goobaha ka cagan canshuuraadka mudane abubakar cumar xadi ayaa si tafaktiran u soo bandhigay aragtida mustaqbalka jamhuuriyadda jabuuti iyo fursadaheeda shaqo waxaa kale oo muhiim ahayd oo uu sidoo kale uu si qoto dheer uga hadlay guddoomiyuhu goobta istaraatiijiyadeed ee jamhuuriyadda jabuuti ay ku taalo waxaa sidoo kale uu isdul taagay gaadiidka dhinaca badda ee caalamka oo 50% ay soo maraan jamhuuriyadda jabuuti dhinac kale maalqabeenada dalka jaban ayaa shir loo dhan yahay u fadhiistay taasi oo looga gol lahaa in lagu eego inay suurtagal tahay in si tiro badan oo baaxad leh ay u joogi lahaayeen jabuuti isla markaasina ay u maalgashan lahaayeen dhammaan kasoo qaybgalayaashii shirkaasi ayaa uu mid walba ka hadlay khibraddiisa iyo sida ugu rajo weyn yahay in waaxyada howlgallada ee jamhuuriyadda jabuuti uu u maalgashan lahaa mid ka mid a maalqabanada shirkaasi ka qayb qaatay ayaa soo bandhigay sawir uu la galay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle waxaanu taasi ku macneeyey in maalqabanada dalka jaban gacmo furan lagu soo dhaweeyo jamhuuriyadda jabuuti abuuritaanka goobaha ka cagan canshuuraadka ee jabuuti ayaa ah mashruuc faa'iidooyin badan ku dhaliyey fikirka kasoo qaybgalayaasha shirkaasi tadashi iyo koyama oo ah agaasimaha aasiya ee bankiga horumarka afrika ayaa sheegay in sunumeerkii ku saabsanaa maalgashiga uu ahaa mid aada u casriyeysan oo ay macnooyinku ahaayeen
كويعد او تفاقتيران او كو سابسان فرصدها مالغشي كجرا جمهورية جبوتي سنوان كيو دنبيي جبوتي ايا سوري جري ان ديها لغي قادو اسلامر كاسينا لسو هندي سوودا هادل تيسان او للاي شمال قابر ندا دلك جبان gudoomiyaha marsuulka iyo goobaha ka kan ashuuraadka mudane Abubakar Umar Xaddi oo mar shirkaasi ka hadlay ayaa soo dhawayay qaabka shirkaasi uu u dhacay waxaana intaas raaciyay in tiro fara badan oo malqabana ay ka soo qayb galeen shirkaasi dhinac kale waxa uu wasta ka xariiqay in malqabanada dalka Japan ay muujiyeen sida ay ugu rajaynayeen in ay ka furaan shirkado jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan goobaha ka cagna ashuuraadka waxaanu intaasii ku daray in qaar ka mid ah shirkadahaasi ay toddobaadada lagu soo aadan soo gaari doonaan dalka ugu dambeyn gudoomiyaha marsuulka iyo goobaha ka cagna ashuuraadka ayaa arrintaasi ku tilmaamay guud u soo hoyatay dalka qaabka iyo habka xirfadeed ee loo qabanqaabiyey seminaarkan ayaa ah mid ay dhammaan ka soo qaybgalayaashu ay sidoo kale iyaguna soo dhaweeyeen mid ka mid ah ka soo qayb galayaashii seminaarkii u dambeeyey ayaa sheegay oo yidhi waa in iminka aanu dhaqaaqno oo aanu hawlgalno kadib markii aanu ogaanay maanta fursadaha maalgashi ee wanaagsan ee ka jira jamhuuriyadda Djibouti waana fursado ah in laga faa'iideysto ugu dambeyn sawirka xasuusta ee ku wajahan shirkaasi ay tiro badan oo maalqabeenna ah ay iskugu yimaadeen iyo kooxaha soo abaabulay kulankaasi ayaa ah mid ka turjumaya guul wanaagsan oo jamhuuriyadda Djibouti uga soo hoyatay dalka Japan. Iminkana gobolka Tajara gudiga reer Kuwait ee Afrika ayaa gaarsiiyey daaqona islamarkaasina baaritaan caafimaadeed u sameeyey qoysaska hayntooda hooseysa ee ku nool gobolka Tajara. Waxaa qoysaskaasi la gaarsiiyey daaqona iyo hoy hu gaar ahaan caruurta da'da yar oo loogu talagalay. Sidoo kale gudiga reer Kuwait ee Afrika waxa uu daaqdaasi gargaar u gaarsiiyey degmooyin ay ka mid yihiin Qorhangaar, Asasan, Orobar iyo Marjaga oo intuba ka tirsan gobollada dalka gudihiisa. Daaqdani gargaar ee loogu talagalay dadka ay hayntoodu hooseyso waxa ay ka dambeysay furitaankii xarunta Raxma ee Tajara. Geeska kale gudiga reer Kuwait ee Afrika waxa uu bilaabay baaritaan caafimaadeed oo sidoo kale ay ka faa'iideysanayeen qoysaskaasi dadka ay hayntooda hooseyso ee gobolka Tajara. Waxaa kaloo ay ugu horeyn ay ka faa'iideysteen baaritaan caafimaadeed oo ay si wadajir u fuliyeen dhakhtarka ka socda ee dhakhaatiirta Raxma oo kaashanaya dhakhaatiirta gobolkaasi Tajara iyaga oo si bilaash ah dadweynaha u daweynaya. Iyada oo qayb ka wada shaqaynta u dhaxaysa ururka qaran ee haweenka Djibouti ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNIFDE iyo hay-adda aan dowliga ahayn ee Raxma, labada urur ayaa waxay qabanqaabiyeen maalin baaritaan oo bilaash ah oo loogu talagalay hooyada iyo caruurta. Waxaa hawlahaasi caafimaadeed oo iskugu jira baaritaano iyo daaweyn ay ka dhaceen intuba xarunta UNIFDE. Barnaamijkaasi oo ay fuliyeen dhakhaatiirta Raxma ayaa waxaa ka faa'iideystay in ka badan 600 oo qof oo iskugu jira hooyooyin iyo caruur. Talaabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay iskaashiga dhow ee u dhexeeya labada hay'adood, waana mid loogu talagalay inay ka faa'iideystaan qoysaska nugul ama hayntooda hooseysa si gaar ah. Waa mid dadkaasi lagaga daweynayo xanuunada xilligan qabowga ah. Xogayaha guud ee UNIFDE Marwo Faadmo Muuse iyo hooyooyinka ka faa'iideystay ayaan wareys la yeelanay. iyo mahadnaq oo wanaagsan oo mahadsantihiin sida ay fiican ee sharafta leh ay nagu yimaadeen u eegaan maanta tii caafimaad bilaash ay nagu sameeyaan ardayda ay ka dhigatay iskuulka iyo dumarka maxaan ku raaday barnaamijka nafaqadarrada ee SBVA inay xaggan maanta ugu sameeyaan maxaan ku raashay baad iyo caafimaad bilaash aad bay u mahadsanyihiin. Marka kale xigaa waxaan doonayaa anagu Mujamaca Raxma waxa weeyaan waxaan leenahay xiriir baan leenahay ila waqti kasta markaan u baahano way noo yimaadaan oo waxba inala qabtaan waynu ku mahadsan yihiin. Ololaha shaqogalka rasmiga ah amba titularizationga ee barayaasha dugsiyada hoose ayaa laga soo gebagabeeyey gobolka Carta kadib gobolada dalka gobolada Dakhil iyo Tajora oo ay soo mareen kormeerayaasha waxbarashada hoose ee wasaaradda waxbarashada qaran ayaa soo maray dhammaan dugsiyada gobolada halkaasi oo ay kaga qaadeen barayaasha imtixaanka titularizationga macalimiinta ee gobolada.
barayaal tiro badan ayaa u soo toogday in ay ka gudbaan imtixaankaasi oo noqday barayaal buuxa. Kormeerayaasha ayaa sheegaya in ololahaasi uu u dhacay sidii ugu habooneed, waxaana looga gol leeyahay kor u qaadidda iyo xoojinta tayada waxbarashada iyo horudhigga barayaasha. Kormeere ka tirsan waaxda waxbarashada hoose ayaa inooga waramay sidii ololahaasi uga dhacay gobollada dalka oo dhan. تجور اللي قوحك سيه مان تنوح نجونا مقالة عرطة قول كعرطة ان إلا لح كوميسيون با يوصو بحدة قول كعرطة ساكا لح دا كوميسيون وحيك التقين لوك الاستاجرية الجوغون ودن دبير جوغ وعا عرطة اسكول كعرطة اسكول كحزن قولودا تنو كلا والسوين وعنين تين بضان بيسوين السنة لبس نوضو بمي ايجين ان وزارة التعليم تو شغضا في عم بيسميسي انكونا انتي تالك يادنا سبكتير ناي لوم كل هذين وانو قمتني واحد الوحيد ان الا تتلارزي اباهنا ولا تتلارزي لح معلوم بالرجنو قعرتا ان ما انتو قرات اللي تتلارزين هي ان وانا شغف حرونتا كريبان ايا قبن قابسي مناسبة دا قدون قلب او كسو قادي بغرتو دا سعودي عربية او لو بطلق لي دوكسي دا وحبرش دا هوسي مناسبة دا سي وحاوجوغي مسؤولين تا وزارة دا وحبرش دا قراني يتوبرك حرفدها وفتي كترسن سعودي عربية وحانا انتا سي كدب وفتي كل اللي يشي اغاسمها قود حرون تاكريبان او لوغها اللي حوجين تا ايو كرو قادر دا حريركا وحبرشو اي وداغان لبدا دل ايو لبدا وزارة دا انتا با كلان كاسي كدب وحا هل كاسي كهال لي قابل سنها رمها سفارد دا سعودي غا مدن حسن محمد الاهمري او شاقي انو كفر حسي هاي قدون كا ديق او قيب كا اسكاشي اي وداغان لبدا دل اي waxayna ka dambeysay deeqdan qalab ee waxbarasho kadib kulkii uu wasiirka waxbarashada qaran iyo toobarka xirfadaha Dr. Jaamac Cilmi Cukiye uu booqasho ku tagay boqortooyada Saudi Arabia. Waxana xusid mudan in deeqdan qalab la gaarsiin doono dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka oo ay ka faa'iido weyn ugu fadhida ardayda. Munaasabadaas oo xaflad lagu kala wareegay كتب نوغت مدي دالك ولالهين سعودي غلال هذا وحن نسو قرسي كتب تاسي قائم بعمال السفارة أمبو شارجي دافير قفك الله يقانو أرين ترمح كدلاتي زيارة دي تاريخ هاي دي وزيركو كتبي عرق سعودي كلاسا كل ما دقيسا سعودي وزيرك تعليم تا أي كسو هشيين إنا كتب تا بحاجة مناهج تا هي كتب تا اسكو خاصان مدرسة عربية إنا سعودي وهذا الرسالة قاعدة كتب تاسي وحي تجدون تا إسكول هذا إن مدرسة عربية اللي قلت وحنا قاعد دون تا أرددا سنة كوباد أرددا سنة كلاباد يا أرددا سنة كسدحات يو أرددا سنة كسيجيم كلا يقانو بأول إعداد عربي لا يقانو iyo saygoontka amba awl sanad loo yaqaan ya sanadkan bilaabi doona salaadaha dambana intii kale ku xigtay ayaan soo gaari doonta muddo 3 sano gudaheedna waxa ku soo dhamaan doona programkan iyo manhajkan tabar farsamo oo la xidhiidha habka loo beero ama qaabka loo beero geedaha ayaa laga soo gabagabeeyay degmada Mulud ee ka tirsan gobolka Dakhil tabarkaasi oo ay qabanqaabiyeen ururka nabad iyo caano oo kaashanay hay'adda caalamiga ee la dagaalanka cunno yaraanta ee ASF waxaa si weyn uga faa'iideystay iskaashatada beeralayda iyo xoolo dhaqatada ee degmooyinka Mulud, Casageela iyo Casceela. Waxa uu socday tababarkaasi muddo 3 maalmood ah waxaana maalgeliyay midowga Yurub oo kaashanaya wasaaradda beeraha ee dalka. Waxaa aqoontooda ka bixinaya laba khabiir oo maxalli ah iyo khabiir caalami ah oo ka socda ASF. Waxaa guud ahaan ka faa'iideystay 4 beeralay iyo xoolo dhaqato isku jirta. Munaasabadda gabagabada waxaa ka soo qayb galay prefect xigeenka degmada Mulud Madana Cumar Cabdillaahi, agaasimo ka xigeenka xafiiska ASF ee Jabuuti iyo xidhiidhiyaha mashruuca Madana Cilmi Cawaali iyo weliba xubno ka tirsan ururka nabad iyo caano. Ururkan PLA waxa uu keenay maaragtay cooperative-ka Muludeed alaabtii guuta guudka marka waxa ku dabaxaytay 3 isho formation ah maaragtay formation-ka soo ilaa Casceela ilaa iyo noorka laga yimid ilaa Mulud
marka formasiyon si fiican bay maanta ugu dhamaatay ee kolotiirki ma soo xireyna gutaagudkan waa wax nolosha nimka ee bihi badan ay khasaareeyay ya dadka la barayay sidee maarta biya u ekonomiseeyeen halka dadku aad ugu faraxsanayeen PLN waxay dadku cooperative-yashu ay mahad gaar ah u soo celinayaan insha Allah halka waxaan u mahadnaqayna dadka maartay lagu soo dadaalay ee noo soo dadaalay ee kolotiirki loo keen munaasabada dhaqaajinta ciyaaraha waxa uu joogay waftiga uu xirsaaran qabanqaabada ciyaaraha ee gobolka waxana ciyaarahaasi ay ka dhaceen garoon ciyaareedka xarun goboleedka tajara dhalinyaro ka kala socota 7 tuulo ama 7 degmo ayaa u tartamay ciyaarahaasi oo ah qaybta labaad ee jeen nasiyonalka tartamadu waxay dhex mareen tuulooyinka ay ka mid yihiin Dorra, Adeelo, Asageela, Sagalo iyo Ribta mas'uuliyiinta goobjoogka ah ayaa waxay sheegeen in ciyaaruhu ay u dhaceen sidii ugu habboonayd mahadnaq ballaaranna way u soo jeediyeen xogaha dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha مدينة بدول حسن بدول مرجوك واعة رجوجي يا هبلوجي أو ما تحقن كعيارة يا أو أنكس فلينو إن كسر بحان حلالك متل دونا دقمة عرتا قيبتي جدا بيسي ee ka dhici doonta Djibouti bishan dhamaadkeega oo ay isku imanayaan shanta gobol iyo saddexda koomin ay ku ciyaari doonaan garoonka weyn ee Stade Alhaji Hassan Guled Abtidor markaas maanta si fiican bay noogu dhacday dhalintu ay ciyaarayaan gabdhii iyo ragba ha noqotee waxa ka muuqda diirdiirnaan ma ka muuqata firfircooni ma ka muuqata عرتنا وحنو رجالي نادي إني دلين في عن وصباح ده تعسي الله ونحرسته وحاسين نحدي اللي نقصه قادي جريدة كتنيد حمد مكي إبراهيم أو أها حقيها قولها ما مولي قبل كاتجورة مرحومكو وحاو كودنتي شل بابور أو كدا عيوضة دا لغ عسال أو شن يكونتن كيلومتر وجرتها قبل كاتجورة مرحومكو وحاو دشي سنة كي كون سغال بقليو لحيا فرتنكي وحانو kasoo shaqeeyay wasaaradda caafimaadka inta uu ka mid noqon golaha maamul ee gobolka Tijoura sanadkii 2006 marxuumku waxa uu ifka kaga tagay hooyo iyo 7 caruur ah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaa tacsiiti raayay la u diraya qoyska iyo ehelada uu ka baxay marxuumku waxaanan eebo uga bareynaa inuu naxariisii sii janno ka waraabiyo samiri iimaano ka siiyo inta uu ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun wararka caalamka waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Paris ee dalka Faransiiska ayaa goor aan si fogeyn ku beegan in la soo afjaro hase yeeshee xubnaha ka qayb qaadanaya ayaa ku ballansan ilaa iyo sabtida in uu socdo shirkaasi waxaa jirta sahamin wanaagsan oo lagu gaari karo xal inkastoo warbixinta iminka la soo saaray ay jirto kala qaybsanaan waatan falintaasi ka badan iyadoo ay dhowr saacadood oo kaliya ka arsan tahay gabagabadii koob 21 si ay u dhameystiraan heshiiska taariikhiga ee ku saabsan isbeddelka cimilada wakiilada 190 ka dal ayaa xalay isku tagay si ay u helaan xalka madanbayn ah mashruuca caalamiga ah waxayna isku raacsan yihiin in xadka ugu badan ee kuleylka caalamiga ah inuu ka hooseeyo 2 digrii gudoomiyaha shirka COP 20 ana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Leon Fabius waxa uu yiri waxaan rabnaa heshiis wax ku ool ah waana u dhownahay sidaas awgeed waxaan u baahanahay in aan muujino mas'uuliyad si saacadaha soo socda aan u helno xal la isku raacsan yahay waxaa wali jira su'aasha ay ku kala duwan yihiin dalalka ay bixinayaan dalalka hodanka ah iyo kuwa soo koraya wadanada horumarinta ah ayaa ah in ay caawinaad 100 milyan oo dollarka Mareykanka bixiso sanadkiiba laga bilaaba 2020
كوحا معارض كسيريا يا شغيني هشيسا يلقى ليان دولادة مدحوين بشار الأسد وده هذا السعودي مدلة بما الماضي ودحي دولادة يقربية كترس المعارض كيا اللي قاري هشيشد وقاهو الله وضعنا نعي كأرك تميدي سيهين معارض كسيريا يا دلبا يا مدحوين بشار الأسد وحوك كيسكيبتوغو كولكو ودقن قلو مددة كالقوركا وده هذا لده وحا أقوين أوكالي إن معارض كو جورجيو دقال كا إسكان بحو مغالوين كاقعانتو كوها يقار هن مغالد حمسي مددك بغن أفر سنو هو سعودي دقال كسيريا يا وحا كل فاي لا بغل إيا كنتم كن أوقف محكمة عيارها يا مركلة حقيقية إن ميشيل بلاتيني ومركلة وقدوم كيف يوافى حرير كعيارها قدوم كبدا عكتا وكفر ديو مدوسة عشان معلومات بلاتيني وحاو ترتمي قدوم كسرية فيفا هسيش وحاو داو عدرم وكسر قاري فضيحوين وربريوس معدي حبناها سرية فيفا كواسو لغوية ديجي قاركودنا لغوية ريبا هنتلون سوشي يلالوش وربحنتا قرار كأو عيسو سارت محكمة دا ايا وحال لغوشا اجي انت ضبية تمانكا بيشن لويري بلاتيني يسي بلاتر وعيسوغنا اها قدوميه في فا اسلامر كاسينا قوان امك مدن بيس اللي قاري دونو لبدا بناء واركينا داو ضيال ونقا انتا نكوذ كلمة دونو واركنا وكلا انتو كاريس وحنا نكو دافينا نبد قليل